Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wali booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Abu Dubai ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta isagoona halkaas ka wada kulamo kala duwan. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dubai kula kulmay mas'uuliyiin ka socday hay'adda bisha cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay'adaha samafalka dalkaasi isagoona kala hadlay sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Saraakiisha hay'adaha uu la kulmay ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Injineer Cabdullaahi Abuukar Haaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay kulanka dhex maray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hay'adaha gargaarka dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Maanta ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay'adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo laga jawaabayo dalabkii wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay'adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar degdeg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan. Marka ugu horreysa oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ee ra'iisul wasaaraha u dhisay iyo hay'adaha ay quseyso, iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka ay abaartan soo noqotay sidii looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maalmaha uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo kala duwan ula qaadan doonaa madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee dalkaasi. Suraad Maxamed, Suraad Soomaali News TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.